guddiga joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan xuquureysiga la yeeshay gudoomiyaha ka hortaga afooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheikh kulankaasi oo muddo saacad ah qaatay saxafaduna dibad joog ka ahayd markaa uu soo idlaaday waxa faahfaahin ka bixiyay kulankaasi xildhibaan Areeye oo kamid ah guddiga joogtada golaha iyo gudoomiyaha guddiga ka hortaga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka mudane Faisal Cali Sheikh oo si wada jira ula hadlay warbaahinta waxaad halkoodi kamid ahaa waa guddidii kada ahayd ee golaha wakiilada oo golaha shaqaynaya hawsha dhan qaadata wixii iyo dadka ay rabto inay wax weydiiso dawladda meelo mas'uuliyiin kaga jira waxyaalaha uu tabanayo iyo afkeeda ku hadasha maanta waxaa halkan nala jooga Faisal Cali Sheikh Maxamed oo ah gudoomiyaha masiibooyinka aafada uga masiibooyinka iyo kaydka qaranka dabadeedna min tib ilaa top ayuu nooga waramay waxaana xoogga u saaray aafadii waaga dhaweyta dhacday ee duufaanada ahayd ee min calawla ilaa asqoray ilaa iyo low yacaddo caam yeesha runtii dadaal qiimo fara badan ayay geliyeen hay-adda Faisal Hormuudka ka ahaa ee madaxweynuhuna ilaa iyo awaydiistay maxay ahaydey waddanka Imaaraadka oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo aan leenahay iyo jamhuuriyadda Djibouti oo walaalanahay iyagan saaxiibtinimana naga dhaxayso taasu si fiican noogu balbalaadhiyey oo shakigii iyo wixii aan tuunsanayn oo dhan wuu na shaafiyey Faisal Cali Sheikh Maxamed maanta shaqadii caadiga ahayd bay ahayd waxay noogu yeedheen inay naga wada xaaladda hay-addan iyo shaqooyinkii muddadii aanu joognay aanu wixii waxyaabihii noo qabsoomay runtii aad iyo aad baanu wareysi badan baanay dhinacyo badan leh runtii ayay su-aalo naga weydiiyeen guud ahaan waxaan uga waran runtii xaaladaha dalka ka dhacay waqtigii abaarta ee ka horreysay iyo waqtigan dambe ee ay dhacday duufaanku ka dhacay dhulka xeebaha Milaas Qore ilaa iyo Lawicado marka runtii gurmad fara badan baa qaranku guud ahaan uu ka galay min madaxweyne ilama iyo oo dhan qaranka oo dhan runtii uu ka galay hawl weyn baa laga galay waa ogeydeen helicopter lagu gurmaday ha noqoto beeraha ama biyaha ha noqoto deegaanka ha noqoto hay-adahaas oo dhan iyo wadooyinka khaaska ay u lahayd bay runtii ayay ama warbixin ka soo diyaarisay dhawaan baanu raacin doonaa xafiiskayga runtii ku shaqaynayaan hadda oo hay-adaha runtii aanu isugu wada keenay dhammaantoodna runtii naqaynaa hay-adaha kale caalamiga ah runtii waanu u wadayay waanu ku wargelinay sidoo kale waqtigii dee ay dhacaysay dhibaatadani waxaanu runtii wacyigelin badan baanu sameynay ilamaa bilowgii ilamaa dhammaadkii si ay dadku maadaama aynaan khibrad badan u lahayn dhibaatooyin ka dhacaya maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa